hal qof ayaa ku dhintay afar kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii nin hubaysan goob shaaha laga cabo oo ku taala tuulada Fadhigaab ee degmada Ceelof weyn ee galbeedka gobolka Sanaag uu rasaas oo dakaga qaaday taasi oo sababtay dhimashada iyo dhaawacaasi haddaba bara saabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbaro waan khadka telefoonka kula xidhiidhnay xilli uu ku sii socday goobta dhacdadaasi ka dhacday ayaa noo xaqiijiyay in xilligan xaaladu degan tahay isla markaasina ciidanka amnigu nabadgelyada gacanta ku hayaan iyadoo dhaawaca afarta qofna la geeyay degmada Ceelof weyn oo halkaasii lagu dabiibayo waxana uu bara saabku intaas ku daray in arrinkani uu daba socdo aan hore u dhaxaysay labadaasi reerood balse waran maxaa dhaawaca maxaa dhimashaa oo ka dhacay deegaanka ee Fadhigaab ee gobolka Sanaag weli waxa uu maalintii laakiin dhimasho soo saaray ha afar dhaawaca waxa la keenay Ceelof weyn kuma uu deegaanka ma yeelay weli waxa uu dhaawacay miya la garanayaa ilaalaan wuxuu ka bilowday dagaalku ha ku xayiran rasaas ku xiran inuu meel fadhiya marka uu caara hore oo iska soo dhaqantay leeyahay maalintii dhaawacaasi la gudub ka dhigay dhaawacaasi la qaatay ka waran sidaa ugu hawl gashay idinku ka maamul gobol ahaan iyo ciidankiisa waliba muqaal galo ina bitir uu qaraateen yar iyo adoo aan ka baxay xeer loo soo saaray waxaan aanay ku sii noqon sidii xaaladda guud imika ayan ka waran maxaa ciidanka iyo halka cidda ku sugan idin soo sheegay imika ilaalkii kadib xawaan ka mid ah aadna ilaalkii kadib ayuu Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV wararka gobolka Sanaag.